wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay degmada Cadaado ee xarunta ku meel gaar ku ah galmudug. Warbixintaasi waxaa degmada Cadaado ka soo diray wariyaheena Shaafici Macallimow. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka galmudug Cismaan Maxamed Cali Socdaal oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka galmudug oo la filayo in tobanka bishan lagu qabto magaalada Cadaado. Wasiirka ayaa sheegay inay sharci tahay in tobanka bishan ay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka galmudug maadaama uu dastuurka qorayo. Waxaan rabaa inaan sheego doorgurada galmudug waa la masraajisatay, waxaa lagu dhisay qaynuun dastuuriya lagu dhisay, waa dowlad goboleedkii koowaad oo nidaam dastuuriya ku dhisma. Meesha dowlad goboleedyada kale inta badan boqolkiiba sagaashan oo traditional ay ku dhismeen. Marka runtii wax weeye waxay u doorashadii koowaad oo ku dhacday si dimuqraadi ah oo maaragtay qaanuunka waafaqsan waxaa lagu doortay dowladdii galmudug oo hadda uu madaxweynaha ka ahaa Cabdikaliin Xuseen Guuleed oo dhowaan xilka ka tagay. Waxaan rabaa inaan sheego oo halkan aan ka sheego in beriyan ay soo baxday warar la isla dhex maraayo oo la leeyahay doorashada ee baarlamaanka ay damacsan yihiin in lay ku doortaan madaxweynaha waa in dib loo dhigaa dowladda federaalka ahaa matalan afargelinaysa waxyaala noocaas oo kale. Waxaan weeyaan wasaaradda dastuur ahaan annaga waxaan u aragnaa doorashadan hadda la rabo in la qabto inay tahay doorasho dastuuriya, inay tahay madaxweynaha 54 cisho ka badan kama maaragtay magnaa kara meesha. Marka mar haddii madaxweyne buuxo waqtigaas waa in lagu soo buuxiyaa. Sidaa darteed baarlamaanka galmudug waxay xaq u leeyihiin iyo dowladda galmudug guud ahaanba inay doortaan hogaamiyihii galmudug. Sidaa darteed waa qodob dastuuriya qodobkaasu ee baarlamaankuna wada sax ayay ku taagan yihiin. Dhanka kale wuxuu wasiirku ku eedeeyay dowladda federaaliga ee dalka in faragelin cad ku hayso howlaha doorashada madaxweynaha maamulka galmudug isla markaana taasi ay tahay xadgudub cad sida hadalka u dhigay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo ama aan u nasteexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka koowaad, dowladda cusub ee Soomaaliya waa soo dhoweyneynaa, horta imaashay yimaadeen. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dowlad hoggaan fiican ah oo Soomaaliya oo dhan u dhex ah, oo Soomaaliya oo dhan ay anfacdo, dowlad goboleedyadana mataqaanaa u dhex ah inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan isa ku jirinin arrimaha doorashada ee galmudug, inay galmudug inaysan dowladda federaalka xaq u lahayn inay tira anaa faragelinaya iyo anaa ka talinaya midna xaq dastuuraan xaq uma laha. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn, arrimaha gudahana waxaa u madax bannaan dowlad goboleedyada iyo madax bannaan galmudug ayada u madax bannaan madaxweynaheeda inay doorato, dowladdeeda inay dhisato. Dowladda federaalka gacan ay uga baahan tahay iyo wada shaqeyn ayay uga baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo inaan laga shaqeynin oo dowladda federaalka madaxdeeda sare aysan sababin dhibaato ayaga marka u dambeysa lugaha la soo geli doonta. Waa in lagu ixtiraamaa baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug inay waajibaadkooda gutaan, inay doortaan nidaamkooda ayaan anigu soo jeedinaynaa wasaaradda dastuuraha. Shaafici Axmed Xirsi, Shaafici Macallimow, Africa Cable TV, magaalada Cadaado.